waxaan ku ciyaari noogu ma yimaa ningeesi yalbay calankan u halgabay waxaan ku kumanaan baa u dhintay calankayga nuurow saddex midab isku jira waxaan soo gaaray sanadkii guradii 20aad ee goolaysay jawridii Soomaaliya xidigtaamadow way bartankeeda taalaana hadawgu yeeshaya hirsigoodii weeyaan dayran dabaabiran xiftan xaafidan dareenkayga runtii ma soo koobi karo aad iyo aad baan faraxsan waa maalin qaran waa maalin mudan maamuus laho malaa maad fahmine waa maalintii meeshan oo mugdi ah
madawgo bulshada midarkii ka haaray may galabsanina maxkamad laan mariya ila yiri mishigaaneeyo miig duulayo meel dhow ka yimi mayd kana saq dhexe malkadii durduro iyo meel qarsoon lagu mooso oo midna aan la arag maytideenna maqan meeshii la dhigay qorrax miigano muujisay dulmigu midhu soo tidhee mooryaantii mudug miiniyo falkiyo miiniyo falkay muddo aasayeen musheekdeennu ay cashar iyo qur-aan kula meertay ee marre lagu akhriyey aad iyo aad baan faraxsanahay dadku way dabaaldegayaan maasha allah ay tinniga lagu jiraa inshaallee waa maalintii mujrimiinta iyo manaxaanadii maatideenna cunay markay caasiyeen macbuudkii khalqaday mulatari cadkii iyo maayadaha hubkaa lagu meeriyey maaxdii burciyo minankii cadceed ku maxaabsan jiray miridh loogu dhacay mina subax horo maalin iyo habeen midna aan ahayn sida mawjadaha maalintii jimcihii mahadhooyin iyo mucjisana dhacdee madax iyo mijaba iyagoo mudhoon maryihiiba xidhan macsidiina qaba mawdkoodu galay muqdishana la yidhi kala maaranaya maydkaaga sido muqdishana muqdishana la yidhi kala maaranaya maydkaaga sido Hey! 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 Hey!